dhammaan shacab weynaha jamhuuriyadda Soomaaliland meel kastaba ay joogaan waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay bishu taariikhdu tahay 23 May 2022, waxaa golaha wakiilada ee jamhuuriyadda Soomaaliland la hor keenay xubnihii ama komishinkii doorashooyinka ururada ee uu magacaabay madaxweyne Muuse Biix. Xubnaha goluhu wuu diiday maanta inuu si wada jira u ansixiyo 4 xubnood ayaa la ansixiyey, 3 xubnood oo guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii ka mid yihiinna goluhu wuu diiday. Sidaa daraaddeed guddidaasi iyo komishinkaasi oo ah Commission Agaasim oo xeer 4/12/2011 farqadiisa 3-aad asbaabta lagu aasaasayo iyo sida loo ansixinayo uu dhigayo, guddidaasi may ansixmin. Dadka qaar baa odhanaya mar haddii 4/7 ay 4 ansaxmeen waa ansaxo koorumkii waa dhan yahay, laakiin sharciyan sida uu sheegayo xeer 4/12/2011 farqadiisa 3-aad waa in ansixinta la dhammaystiraa. Marka sidaa daraaddeed haddii hadhowto marka la ansixiyo 4 koorum way noqonayaan kadib markuu baarlamaanku wada ansixiyo. Laakiin marka hore waxaa ka horeysa in golaha wakiiladu uu ansixiyo guddida. Marka guddidaasi may ansaxmin, halkaasay taagan tahay arintan ururada ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biix ay dadka ka horkeenayso ee ay shacab weynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo muwaadiniinta hankale inay ururo furtaan kuma tara habaabinaysa. Waxa weeyaan arrin aanay waxba ka jirin, xukuumadduna way ogtahay. Waa durbaan iyo daasado loo garaacayo dadka si looga jeediyo issueska iyo dhibaatooyinka maanta waddanka ka taagan, si looga jeediyo komishinka doorashooyinka ee xukuumadda iyo madaxtooyadu ay faraa kula jirto. Arintaas istaraatiijigu ama filsafadda xukuumaddu ay ciyaareysa waxay ahayd in xisbiyada mucaaradka lagu mashquuliyo arintaas, oo ururaha la furaya iyo dadweynaha lagu mashquuliyo, hase yeeshee ee halkan komishinka doorashooyinka la furfuro oo la kala furfuro oo la baabiyo si aanay doorasho u dhicin madaxweynuhuna muddo korodsi uu u helo. Waxaan oo dhani waa wax dadka lagu majaro habaabinayo, waa wax la doonayo in dhibaatooyinka dalka ka taagan ee ay ka mid yihiin sicir bararka xadhkaha goostay iyo sarif bararka shalayto magaalada Wajaale, suuqa ganacsi ee ugu weyn jamhuuriyadda Soomaaliland, gawaan iyo gabaahir xirxiran bay ahay, suuqa waa la xiray sicir barar iyo sarif barar dartii. Marka xukuumaddu waxaan afka qalaadood lagu yiraahdo diversionary tactic, ururaa la furaya waa wax dadka lagu jeedinayo, wax dhaba oo la furaya maaha. Halkaana waad ka aragtaan guddidii madaxweynuhu uu magacaabay inay sidaa ku fashilantay. Marka shacab weynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan leeyahay usoo jeeda xukuumaddu waxay waddo, usoo jeeda xirfadaha siyaasadeed ee laysleeyahay dadka waad ku jeedin kartaan ama ku majaro habaabin kartaan. Aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.